السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعدت كحران جنة الكمر كالسود وادا آدي يدو مهزنتين مانتو واقمي سدحية تبنك بيش اللي حاد سنة كلابدوكم إيا أفري اللواتنك مغالكا نوحربا إنا ندي كل وداغو سومالي دي الدنبيجي لغوها لي جمعيه لصودا في شانتي قف أو سومالي هاد و إذا مدى FBI دا أي قريهو دا بارين ما اللي مدي شلاي أو أربعة دا أهيت وليبا حل إسكم مدأة يدو قودة حنبا لدبا السعودو لعكتي لالوشكا أهيد إي لوجي يمدك مدى حير بيكتدا ان حلي اي اوفديين كباران دغدا كيس كودا ارنتي لالوشكا ايا ولي FBI دا اي دبغل اي كوهيا وركه لغا هلي حد كمريكان كا اي مكسيك اي وداغان ولا شيغي ان حلي وريكتا حد كلو خري مدحوينه جو بايدن او طلبات كهور سو ساري ان ويليس راكيشا حد كجوكتا عيدمدا حد كا اي ددكا او سو فسخيان غودها ودنكا مريكان كا او اي سو دينيان سببهم مخيهين انتيس لغيهين ترادا ددكا maxaysiihiin wadamada gabi ahaanba la diidayo in gudaha loo ogolaado oo gudaha Mareykanka loo soo fasaxo iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka oo ku dhawaaqday lacag abaal marin ah oo la siinayo dadka muqallasiinta ee lugta uga soo gudbiyo dadka soo galootiga ah ee Mareykanka u soo socda u soo taariibaya keymaha u dhaxeeya Colombia iyo Panama lacagtaas abaal marinta sidoo kale maxay tahay waxaan rabaa inaan idin la wadaago balse markii hore aan ku bilaabo waxaan ognahay jumcihii la soo dhaafay oo todobaadii bisha ahayd in dambi lagu helay shan kamid todobaadii qof ee Soomaalida ahayd oo lagu soo ogeeyay dacwadii la xiriirtay lacagtii 250 milyan ahayd cuntadii caruurta loogu talagalay xilligii coronaviruska oo la musuqmaasay gudahaan dadka dacwada lagu soo ogeeyay todobaatan qof ayay ahaayeen todobaadan todobaadii ugu horeysay ayay ahaayeen 18 dambi ayay qirteen 4tan iyo 5 kalena waa maxkamad sugayaal marka todobaadan qof ee Soomaalida sidaan hore idin ku sheegay lacag ku dhawaad 10 milyan ayaa inay musuqmaasuqeen lagu eedeynayay marka waxa jumcihii dambi lagu helay shan kamid ah todobaadii qof laba kamidana waa la siiday oo wax dambi ah waa lagu waayay Cabdi Xabi iyo Saciid ayaa dambigaasi lagu waayay waxa jirtay in xilligii xeerbeegtida saddexdii bisha ay soo baxday lacag $120,000 oo mid kamid xeerbeegtida loo geeyay gurigiisa oo isagu xilligaas waliba guriga ka maqnaa mid kamid ehladiisa loo diibay oo la yiri waa in aad siisaal giftigana ma hadiyadan waxa iska leh ajuuriga magaciisa koobaad waliba ay sheegtaa weynida geesaweyn ee Soomaaliya ayayd ayaa la leeyahay waxana not guilty haddii yiraado boorso kale oo lacag ah ayaa loo keenay marka FBI oo arintaas iyagoo dabagal ku haya ayaa shalay waxa ay baareen guriyaha shantii qof ee dambiga lagu helay ee Soomaalida ahayd FBI du 8 subaxnimo ay guriyahaasi ku kalaheen iyagoo waliba aan hubkooda wata waxa la arkay ciidamo gudaha u galaya guriyaha iyo kuwa banaanka ka ilaalinaya waxana ay ka kala baxeen meelo kala duwan oo Minneapolis ee guriyahan ay ku yeeleen waxa ugu horeeyay FBI du ay markii hore guriga Cabdi Majid Maxamed Nuur oo ku yaala Shakabi ayaa la galay Cabdi Nuur 13kii dambi ee lagu soo eedeeyay 10 kamid ayaa lagu helay isaga iyo Xayaad Maxamed Nuur waa isla dhashay oo iyadana 5tii dambi oo lagu soo eedeeyay 3 kamid lagu helay markaa waxa loo maleeynaa in labadoodu ay isku gurigaasi ahaayeen oo halkaasii guri sidaasi ayaa loo baaray sidoo kale Maxamed Jaamac Ismaaciil oo isagana 4 dambi lagu soo eedeeyay 3 kamid lagu helay midna lagu waayay gurigiisa oo ku yaala Savage sidoo kale FBI du waa ay galeen gurigan Cabdi Majid Maxamed Nuur waxa uu ku yeelay Shokabi sidoo kale waxa jirta Muqtar Sharif oo isagana 6 dambi oo lagu soo eedeeyay 4 kamid lagu helay gurigiisa oo ku yaala Barnesville ayaa sidoo kale FBI du ay galeen 4 saacadood ayay ku jireen ama 3 saacadood ayay ku jireen ayaa la leeyahay waxana ay baareen 4 qol oo gurigaasi ka koobna marka waxyaabo kala duwan oo ay ka soo bixiyeen oo ay qaateen ayaa jira ilaa hadda lama ogo FBI da markii la weydiiyeen waxay yiraahdeen inagu amar maxkamadeed ayaan fulinaynay sidoo kalena waxa markale lagu laabtay guriga Cabdi Casiis Shaafi Faarax oo arbacadii hore la baaray oo isaguna Savage ku yaala ayaa markale lagu laabtay 5tii bisha ayaa la baaray waa sidoo kale markale ayaa lagu laabtay Maxamed Jaamac Ismaaciil gurigiisana waxa uu ku yaala Savage marka guriga laba kamid ay Savage ku yaalaan midna Barnesville uu ku yaala midna Shakabi uu ku yaalo ayaa FBI du ay baareen waxana wali ay daba socdaan lacagtii $120,000 ahayd oo qolaluushka oo loo geeyay qofkaasi ee xeerbeegtida kamidka ahaa iyadoo sidoo kale la arkay haween iyo caruur guryahaasi laga soo bixinayo markii FBI du ay baarayeen marka FBI du wali arintaasi ay baaritaan ku haysaa wax war ah oo ka soo kordhayna ma jiraan waa laga warsugayaa iyadoo baaritaankoodana la ogaanayo lacagtaasi 5tan qof ee dambiga lagu helay ma ogaayeen qofka geeyay ma yaqaan hadii arintaasi la helo waa dambi kale oo xabsigiisa 10 sano ilaa 20 sano uu noqon karo waana arki doona sidoo kale waxyaabaha ka soo kordha dhinaca kale
wararka la helayay waxa ay sheegayaan cadeymo cusub waxay muujinayaan in ciidamada xadka jooga dadka soo galootiga sharci darrada ah ee gudaha Mareykanka ay ku soo fasaxayaan ay u sii daynayaan xilli toddobaad ay ka soo wareegtay wareegtadii madaxweyne Joe Biden uu soo saaray oo gabi ahaanba xadka uu ku xiray iyadoo sidoo kalena ciidamada xadka jooga ay leeyihiin dadka marka ay Mareykanka ku soo daayaan asylumkiina halkaasii ka sii raadsada iyadoo arrintaasina ay muujinayso in amarkii madaxweynaha ay ka soo horjeedo iyadoo sidoo kalena ay muuqanayso tirada dadka Mareykanka lagu soo daynaya ay hoos u dhac weyn laakiin laga dareemayo sidii markii hore ahayd kala barkeed ayay maraysaa ayaa la leeyahay waxana sidoo kalena ay muujinaysaa in arrintan ay wali dhacayso sababta ciidamada xadkuna waxa ay leeyihiin ma hayno goobaha maxaa lagu sii haya dadka soo galootiga marka ay soo galaan oo lagu xiro ayaa buuxa marka ma jirto meel dadkaasi lagu xiro sidaa darteed ayaa maadaama space uusan jirin aan u ogolaanayna dadkaasi inaan Mareykanka ku soo fasaxno sidoo kale waraaq loo diray ciidamada ilaaliya xadka dhinaca San Diego ee California ayaa waxa ay muujinaysaa in lagu amrayo in ay soo daayaan dadka aan ka iman lix wadan oo kaliya lixdan wadan dadka ka imaanaya ha soo daynaa laakiin dadka wadamada kale ka imaanaya waa soo dayn kartaa wadamada la diidayo dadkooda oo soo galootiga in Mareykanka lagu soo fasaxo oo lixda ah waxa ay kala yihiin Mexico, Cuba, Guatemala, Nicaragua, Venezuela, Haiti, El Salvador iyo Honduras wadamadaasi lixda ah dadka ka imaanaya waxa la yiri xabas soo daynina xira isla markaana masaafuriya laakiin dadka wadamada kale ka imaanaya sida Afrika oo kale iyo Asia oo kale waad soo dayn kartaan macnaha sida muuqata Afrika iyo Asia lama dhihin laakiin waxa muuqanaysa lixdaasi wadan oo kaliya naga celiya laakiin inta kale waad soo dayn kartaan sida hadda halka waa sideedaasi wadan aanay waa sideed wadan sideedaasi wadan oo kala ah Mexico, Cuba, Guatemala, Nicaragua, Venezuela, Haiti, El Salvador iyo Honduras sideedaasi wadan dadka ka imaanaya ma soo dayn kartaan ayaa lid waxaraysan wana masaafurinaysan iyadoo sidoo kalena ay muuqanayso in siyaasadan cusub hadda madaxweyne Joe Biden wareegtada uu saxiixay tirada dadka maalin kasta soo galaya 4,000 ayay ahayd ka hor inta uu saxiixin laakiin hadda waxa la leeyahay 3,000 ayay noqdeen kooxaha sidoo kale u dooda immigration ka shalay dacwada ayay ka gudbiyeen wareegtada cusub ee madaxweyne Joe Biden uu soo saaray waxayna yiraahdeen waa sharci darro in magangelyo loo diido qof Mareykanka yimid sida darteed waa ay ku dacweeyeen Trump ayaan horey uga diidnay Biden kama ogolaanayna ayay leeyeen wasaaradda amniga gudaha mas'uul ka tirsan waxa weeri waa xil hore waa dadkuna waa lagu degdegayaa in sida ay u shaqeynayso wareegtada cusub ee madaxweyne Joe Biden la ogaado waxana uu ka dalbaday Kongreska lacag dheer ah waxa weeri waxaan doonaynaa inaan ballaarino goobaha dadka lagu sii hayo oo lagu xiro maadaama hadda ay yaryihiin iyadoo sidoo kalena ay doonayaan lacag kale si ay u badiyaan diyaaradaha dadka lagu tarxiilayo marka waxa uu leeyahay lacagtaasina Kongreska ayaan uga baahanahay dhinaca kalena ugu dambeyntii wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxay ogolaatay oo ku dhawaaqday lacag $800 million oo abaalmarin ah oo lagu bartilmaameysanayo kooxaha muqallasiinta ee dadka Mareykanka u soo tahriibiyay gaar ahaan kuwa dadka lugta ku soo tahriibiyo keymaha u dhexeeya Colombia iyo Panama arrintaasi waxaa ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka iyadoo sidoo kalena ay sheegeen dadkaasi ugu dambeyn in Mareykanka ay soo gaaraan marka la soo tahriibiyo abaalmarintan oo 3 qaybood ka kala kooban waxa ansixiyay wasiirka arrimaha dibadda ee Anthony Blinken waxana uu yiri waxana ah fahindisahan cusub uu yahay in lagu la dagaalamo dadka muqallasiinta ee Mareykanka dadka u soo tahriibiyay gaar ahaan keymaha Panama iyo u dhaxeeya Colombia waxana uu sheegay waxaan ku bartilmaameysanayaa ayuu yiri hawlgallada kooxaha muqallasiinta ay wadaan lacagtan marka 8 milyan ah sidee loo kala bixinaya 2 milyan oo kamid waxa la siinayaa qofka soo sheega warbixin la xiriirta in la soo xiro ama inta la soo qabto la maxkamadeeyo mid kamid hoggaamiyasha muqallasiintaasi lacag 2 milyan ayuu helayaa midda labaad waxay tahay $1 million ayaa la siinayaa qofkii soo sheega warbixin la xiriirta in la carqaladeeyo hawlgallada kooxaha muqallasiinta macnaheedu iyagoo falkii ku jira oo dad tahriibinaya qofkii soo sheegay iyo waliba dhaqaalahooda isagana waxa la siinayaa $1 million tan saddexaad waxay tahay $5 million ayaa la siinayaa qofkii soo sheegay warbixin la xiriirta in la soo xiro ama la maxkamadeeyo dambi lagu helo mid ka mid ah hoggaamiyasha gobolka waa kooxda dadka ugu waaweyn ee isku xira ee gobolkaasi ka jira qofkii soo sheegayna $5 million ayuu helaya arrintan waxa iska kaashanaya wasaaradaha cadaalada amniga gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa iska kaashanaya waxana jirta muddo 3 sano ah mashruuc socda oo lagu magacdaray Joint Task Force Alpha oo lagu la dagaalamayo waa barnaamij federaal ah oo lagu baarayo baaritaan loogu sameynayo
dacwadna loogu soo oogayo kooxaha ka ganacsada amaba ka soo tahriibiya dadka oo mukhallasiinta ah. Waxaana ay sheegeen saraakiisha in howlgalkan GTFA loogu magacdaray in uu shaqaynayay muddo 3 sano ah, waxaana muhiimaddiisu ay tahay carqaladaynta iyo kala furfurista kooxaha dambiilayaasha ee mukhallasiinta ah oo isku xiran oo gruubyada ah, islamarkaana kuwaas sidii loo ciribtiri lahaa. Waxaana sidoo kale ay ka jiraan ayaa layiri oo isku xiran yihiin ilaa iyo wadamada Guatemala, El Salvador, Honduras iyo Mexico ay isku xiran yihiin. Waxaana ay 3 sano oo barnaamijkan uu shaqeynayay Joint Task Force Alpha lagu soo wadanka gudihiisa Mareykanka laga xirxiray ilaa 300 oo kamid kooxahaas mukhallasiinta xiriir la leh, 240 kamidana sidoo kalena dambi ayaa lagu helay oo waa la maxkamadeeyay. Waxaana sidoo kale wasiirka cadaalada Mary Garlick uu yiri waxa uu arintan ay tahay in aan la dagaalamo, ayuu yiri, howlgalka isku xiran ee kooxaha mukhallasiinta kuwaasi oo dadka soo galootiga ah waxa uu yiri u geysta kufs, dil iyo sidoo kale inay baad ku sameeyaan. Waxaana keymahaas uu yahay midka ugu khatarsan iyadoo lug looga soo gudbo haween iyo caruur iyo dad fara badan ayaa ku geeriyooda sanad kasta keymahaasi buuraha leh, webiyaasha leh oo lugta lagu soo marayo. Marka waxa ay sheegeen inay doonayaan inay ka hortagaan kumanaankaasi qof oo lugta ku soo mara keymahaasi oo kooxaha mukhallasiinta ay ku soo marsiiyaan sanad kastana soo gaaraya Mareykanka oo doonaya halkan inay soo gaaraan. Waxaan arki doonaa sidoo kale arrimahaas waxyaabaha kasoo kordha. Waxaana ay sheegeen sidoo kale inay labanlaabayaan la dagaalanka kooxahaasi mukhallasiinta ee keymahaasi ka jira Darien Gaabka ee u dhexeeya Panama iyo Colombia sidii loola dagaalami lahaa kooxahaasi mukhallasiinta. Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono oo saaxiibkeen cilmi waaro idin la sidaa iyo nabadgelyo.